maanta waxaan kula wadaagayaa duco lagu ducaysto ducada ugu fiican anigana maana dhihin nebiga sallallahu calayhi wasallam ayaa sidaas yidhi laakiin waxaad iga ballanqaadaa fiidiyogan haddii uu kusoo gaaro in aad sii gudbinaysid ducada waa in aad dhahdaa allaahumma innii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fi ddunyaa waalaakhira ilaahow waxaan ku weydiisanayaa cafis iyo badqab caafimaad fi ddunyaa waalaakhira aakhira iyo adduunyadaba ah haddaba ducadaas aad ayay u fududdahay balse noloshaada muhiim ayay u tahay ku celceli allaahumma innii as'aluka alcafwa waalcaafiyata fi ddunyaa waalaakhira dhammaantiina wasalaamu calaykum